halkani waa tilmaan tv akhyaatiga dirida qiyaamada nagala socotiin adin soo gudbinayna barnaamij khaas ah haddaad amar kugu horeysa bogan fadla subscribe ku samey youtube channelka naga si aad ula socoto wararkayga warbixinada haddaad mar hore ku samaysanay mahadsan dalkii soomaaliya ciidanka loo soo tababaray ee ciidanka qaranka ahaa wuxuu geystay degmada kusoo jeediyo inuu ciidankeena tiriya lagu soo tababaray maqaale laga dagaalaasiyo waxa hadda ceebta ka dhacay hadda la sheegi karin wilasha ku dhintay la hadda jawaab loo haynin oo hadda la doonayo in intii nabadda ahayd ee 4 sanaba hadda yani doorashadii dhacaysay maanta in ay noqoto question gasho oo hadda xamar uu xabadi ka bilaabato oo Jubbaland dhexdeeda laisku diro oo laga saqeeyo kala qaybin iyo qabiil laga saqeeyo waxa hadda farmaajo laga dhacaysaa waayo Soomaaliduna waa u caddahay ninkii kale inbatir ninkii interest ku haysta farmaajo ama xiliskii ama inuu qabiilooyinka goori gaara weeraro dhibaato u geysto habi ku ah iyaga u taala laakiin taariikhda qori doonta oo madow ah qofka soomaalida caqlina waa arkaa waa mahadsantihiin hawshaad u daana waan ku garab taaganahay ilaahay garabkiina ha galo qof kasta oo qofkii farmaajo maanta taageerana runtii aakhiradiisa xataa inuu uga baqan yaan u sheegi lahayn asalaamu calaykum waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu aabe maasanta walaal waan kaaga mahadnaqayaa programkan marka barnaamijka waan ka qaybta waan ka baxaynaa waxaan u gudbaynaa dowlad deegaanka soomaalida ayaan u gudbaynaa intaana ka bixinna hal telefoon oo aad ii soo wacay baynu qabanaynaa cabdikaafi kadibna waxaan u gudbaynaa halo asalaamu calaykum magaca meesha naga soo wacayso walaal waxaad soomaalida waqooyi baan ahay dhehe somalilandi ummadda soomaaliyeed kala goyn mayna anagu waxaan aaminsanna waxa la yidhaha 5 soomaaliyeed gobollada waqooyi soomaaliya ka imid dhehewaa wadoobal haye anigu halkan waxaa laga hadlayaa ma garanaysa allahuma salli calaa maxamed farmaajo somalilan buu la dagaalamaya soomaalida buu la dagaalamaya haye ilaahay balla waxaan ku qaaday maxamed siyaas dareenigoo jibhaday qorisataa kala hortay kowday haye anigu jibhadihii baan ahaa waxaa waqooyi ka saamay aha ma maqaysaa waa ku maqlayaa wada hadalkaaga haye soddonkii sanada goona u taqna wax kala maana rusani hubana diyada ka sakay ugu doontay aha soddonkii sanada soomaaliya dowlad la-aanta ayd anigu humooyan wax kala maan doonan wax kalena ma qabsan iyo ciidan marka hubbaa rusanaysa inaad soomaali kala lacaysa miya dhiiggiisan ku falxalanaya haraggiisan ku fooldhaqanaya daasadaan ku shubanaya waa naga raali ahaanaysa anigu meeshan in lagu laayo ama dad lagu hanjabo umaana furanin haddaad fikir saliima dhiibsanayso dhiibo maqlaya wadaha farmaajo soomaalida koonfurta haddaan maanta iska qaban ma kalay garan doontaa right soomaalida maanta koonfur madaxweyne xasan sheekh maxamuud wax badan buu koonfur ka qabtay sheekh shariif wax badan buu ka qabtay nabadduu soomaalida kusoo dhaweeyey colaadii maxamed siyaad wariye adeerkii soomaalida ku baabiiyey qabyaaladii wiirkii daasada ugu garaaday jaliskii khaldanaa magaranaysaabu maxamed madaxweyne sheekh shariif dadka ka saaray xashin maxamuud ka saaray dadka soomaalida way si aamineen maanta qabiilkiiyo 1900 bay dib ugu noqon doontaa horta hal waan kugu raacsanahay in qabyaalad uu dadka kala dhex dhigay farmaajo oo dadkii soomaaliyeed iska horkeenay dibna ugu celiyey 30 sano dib ugu celiyey taasi waa dad badan baa kula qaba oon anigu ka mid ahay arrinta see loogu hortegi karaa marka see arrinta loogu hortegi karaa dalka soomaaliyeed tallaabadii horey loo qaaday see loo sii wadi karaa oo muxuu ahaa xasan sheekh iyo muxuu ahaa sheekh shariif waxay keeneen qoysu dhiib bay ahayd oo doorasho 4 sano bay ka dhacaysay ninkan uma muuqdo nin doorasho qabanaya ma aha see looga hortegi kara arrintan aniga ku sheegaya aha aniga wax dili kara duco qaadan maya baa la dhabta qoriga ay jaro aniga wax dili kara saaxib duco qaadan maayo ambuu farmaajo leeyahay maxaa tiri duco qaadan mahaya aniga wax dili kara duco qaadan maayo ambuu farmaajo yuu dhigay filinkiisa filinka farmaajo may garfaasani fartu qoraariga annaga naqana dadna yar uqooyi nahay dadka soomaalida dadna way hurdaano waa dad shax lagu dul ciyaarayo oo jeys khaldan loo garaacayo
Somalia, Somalia, or the Kadid, or Basanaya, Antigua Calabria, Herbu Huvenaya, Herbu Herkulubenaya, General Dilaya, General Bedelia, Mahamrada Association Badaya, and you know she was Anthony. Aye. And a card military association, one and a half. What did you say? General Granier delay. Swelve Kuyanuni Sakamartai. General Granier delay. Well, I know what you mind. Why are you at the Mibarial Medin? Why are you okay? Okay, ma sida walaal waan maqlay fikirkaaga aad ma santahay farmaajadu ma tacayna in la dagaalno qoriga laga xadna la dhaco waayir u kaay anagu dagaal kuma baaqayno warbaahin baan u nahay laakiin farmaajo si sharci ah looga saaro waan soo dhaweynina oo muxuu waqti soo dhamaaday sharci ga baradigu ana ku dhibay sharciyada ka saaray midowga musharaxiinta iyo siyaasiyintii Soomaalida oo dhan baa Muqdisho ku sugan si sharci ah loo saarayaa ina arkayna dadka anagu marna waxa uu kaali anagu marna kuma baaqayno okay waa la sugeeyaa qaadanayaan go'aan haa qaadan karaan of course maxaa dhahay daasha calanka ka soo sameeyay waa ma sida wala telefoon kale u jiraa oo ma san tahay waa ma sida welcome program aad ka gudbo aad ka gudbo program ka walaal bas ka gudbo maama waa ma qaday waa oo soo dal suugay wala dad baan suugay walaal dad baan suugay waxa ugu weyn qaybtan hadda nigaan dagaal ku waasho hadda dad Soomaali dadka gooyay waa ya Soomaali dadkan gooyay waa wuxuu leeyahay waxaan ahaa jabaadihi dagaal ku soo qaaday Soomaali askari baan ahaa ku leeyahay marka waxaan wadaa dadkii Soomaaliye halka dhigay waa maantu ka mid yahay
marka anagu waxaan rabnaa Soomaali wada joogto oo maartay Soomaali oo mid aan rabnaa dadkii laakin dalka kale googooyay ilaa hadda ku adag in dadka Soomaali kale weeyaan marna ma taageerin oo soo jeedna deegaanka ku soo barnay Soomaali oo mid ah waxaan ku soo kornay Soomaali oo mid ah taan baan anaga maartay madaxna ku jirta marna ma aqbalayo Soomaali kale calan wadato mid uu leeyahay dowlad goonaana aw naba accept da hello assalamu alaykum barkada gal gal yahay dadka dambe ahmed maadaam talaayada oo qaran oo ninkii axmed deeni ahaa magaalada muqdisho qorqor ku soo noqday waxa la daashirka waxa ku wada fadhiisteen maanta hadda in isku imaado oo deeni axmedowe iyo qorqor iyo ka soo qayb galan dadka dhamaay oo la fadhiisto lafta garay imaad umar la fadhiisto la shiro ka soo baxo farmaajo wuxuu iyo waxa ka hadlay ninkii la daayay wasiirka warfaafinta oo wasiirsaaraha ah ayaa ka hadlay wuxuu dhahay aniga wa ogolnahay in shirkas aan ka qayb galno maadaama aanahay galmudug hadaan aanahay Hirshabeelle hadaan aanahay Jubaland waxay dhaal shirkas anigu wax ma ogeyn warkaan banaanka loo soo saaray war aan ku ogeyn manaha qarmadu waxay go'aan ku gaartay qofka go'aankan oo ka baxo shirkan oo ka baxda dhici doona hadda isku imaan doono farmaajo walaa wacay farmaajo wuxuu dhaanay diyaar baan waan shirkan u imaado wax tanaasul ma jiri doonaan wax kordhis ma jiri doonaan wax sanad dambe lagu korinaa ma jiraan dawladdu waa inay doorasho gashaa haddii dagaalka magaalada Muqdisho dagaalka dhacay qaybba ka dhaco akoomada baaxireyna macaamilada ma jiri doonto waxaan idinay liiska oo madow baaxireynaa waxa war bixintu ku dambeysa hadda ayaa la isku imaanaya ma fahanta haye qorqor waa la wacay lafti gareen waa la wacay umar finch horta isku wadaa fulashin oo shaqo ku malaa sababtoo ah goolka banaadir laati isteed xumad mal aasin afish kar oo farmaajo to ahay shaqal rafish wax oo ugaan ku leeyahay malaha waxa meeshan ku aqbale ninka la yiraahdo axmed qorqor axmed dani sheekh ninka odag ahay oo kan koonfur galbeed lafta galeen dowlad kuma Hirshabeelle oo ayaa afarta iyo shanta dambe isku wacay waxa la waa inaan go'aan gaartin maxaa cabdula farmaaj xilks oo ka dhamaaday dhamaan muuqiskiin ayaan maashan ku soconaya dani axmedow iyo ninka la dhahayo axmedow iyo dani ayaa waxa wataan go'aan kale oo macnaha barnaamijka in jirka ku soo qayb gala mudasho musharaxiinta dadkii oo farmaaj oo laay inuu ka oo kaabal gudoo dhaho waxaan way dhaceen in laga tasulo waxa la farmaaj ay arinta shaqo kale in shaqo ku leedahay ma laakiin waxa laga hadlaya doorashada xildhibaanada baarlamaanka oo ku soo qayb galaayo baarlamaanka iyo wax dhan isku keeno ayaa laga hadlaya ma fahanta haye saxaye haye saxaye marka maxamed cabdulla farmaaj wuxuu taagayaa aniga waxaan rabaa gobolka axmedow oo heysto araa ka soo jeedo araa madax u sameysanayo odayaasha shaqo shireen waxaana axmedowna ma maamulo budlaanta urkaas kale aanan maamulno farmaaj marka wuxuu keenay ninkii la dhahay marka waxa sheekadan way adag tahay adoo farmaaj maanta oo ka baxa mudasho musharaxiintu waxay go'aan ku gaareen inay unit ka marka baxaan dagaadana faarujiyaan farmaaj isku dhaafo dadka shabaga Muqdisho ku dhashay oo shala seefta dahab ugu dhiibtay Shariif iyo Sheikh inay maanta ay kinaas dhaliyaan way ma fahante adeeg kinaas dhala farmaaj wuxuu ku jiifaa kaliya sheeno inuu jeero wax ka heesto raashi oo wax ka heesto ayuu ku jiifaa shalay ayaa ahayd axmed budland ee ka degleed qadar dad macaawana gashala digada ayuu boorka xayiro dhaa boorka amni ma aha ma isku soo koro diyaaradda ku tagtay rasuulka miin ma fahante farmaajo wuxuu rabaa Muqdisho inuu galiyo qad madow farmaajo wuxuu diyaarsaday ciidamo badan ayuu diyaarsaday farmaajo aniga ahaanteed aan macnaha farmaajo wuxuu waa ma dhahay laakiin siyaasadda u socoto farmaajo maanta go'aan la gaaray sabir go'aan kale u gaaraya ma fahante
marka waa qof la aamini kara ma qof la aamini kara ma hadda waxa dhaysan Umar aan dhaha waxa ku leeyahay Cali aan dhaha marka soo abeel aan Cali la mid ah ni Umar aan dhaha waa ku tan soo ku leeyahay Umar ka Thank you.